كانوا يقولون أن بارلمانكا وحا دقال قعنك هذا الكود وادي ودحمري سنتر موسى السودي يلحو يوليبا حلبان الدنيا أو كميدا بارلمانكا صوماليا كدب دود حوغن أو بارلمانكا كدعادي دود دان أوان هلكن كوغولو وذاقي دونو إلهان كالقليبا محارمنا رول مادل نعطان نقطة oo adiga hadal fiican aan noo sheegto kugu daba galno laakiin in la kala baxo dad kala saaro is not good for nice wax fiican ma aha kuwa kugu facaha ka buuxa meesha haday kuu jawaabi diideen anaa uu qasabto runteena kuu sheego hor maana jiray mana xanuunsa saas kama wadaa wiil waa la kala saarna السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعنو ونكسن دا وضيال ومرك لأي موقال عصب حديقة تيوب يوتيوب كينا يبقى ينو كلين هاي فيسبوك هيرك حوغاها اياد نغد داوانيسان حالة دا سياسة دا الصومالية مرك ينو يغنو لين عبار لبانكا وحا دقال قعنك هذا الكود وادي ودح مري سنتر موسى السودي يلحو يوليبا حلبان الدنيا او كمي دا بار لبانكا الصومالية كدب دود حوغن او بار لبانكا كدعادي doodan oo aan halkan kugu la wadaagi doono dad badan waxay eedeen u jeedinayaan xilibanada waxay leeyihiin ninkan waa nin oday ah inaad xishmeeyso ayay ahayd xitaa hadii uu qaldan yahay in sifo macquula aad ugu sharaxdo qaladkiisa ayay ahayd laakiin ma aheyn senator Muuse Suudi yelxu in si public ah aad ula tirsato su'aalan aad weydiiso halka dadka qaar ay leeyihiin senator Muuse Suudi yelxu gabadhan waa gabadhiiso kale inuu ixtiraamo ay ahayd laakiin inuu yiraahdo runta ayaan wajiga ka gelinaya macquul ma aha ama runta ayaan indhaha ka gelinaya doodan culus ee ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah waxay ahayd runta hadda diyeesh indhaha ka gelinaya waxaan rabnaa role model inaad aan noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto kugu daba galno laakiin in la kala baxo dad kala saaro is not good for nice wax fiican ma aha kuwa kugu facaha ka buuxa meesha haday kuu jawaabi diideen anaa uu qasabto runteena kuu sheego hor maana jiray mana xanuunsa saas kama wadaa wiil waa la kala saarna okay may let me finish yet haddii mucaarad iyo mahad muhaafida maaha mucaarad hadawi maaha muhaafida maaha haday timaado gobolaysina gobolla maaha niman gobolkiisa cashuur looga qaaday cashuur gobol kale laga qaaday in la siiyo haddoo rabo aniga waxaan qabaa inay aba tahay aqli tarro ama ay tahay dulmi oo dad loogu talagalay gobolka buundooyinka ka jajaban yihiin cashuurtiisa saa qaato dikada uu leeyahay walxaa u soo dego walxaa laga raa moyta fararka hadaad tidhaahana waa laga dabeeha runta haddaad diyeysh indhahan kaa geliya ha booto foon dharbaahana kuwa kugu facaha ka buuxa meesha hadday kuu jawaabi diideen anaa uu qasabto runteena kuu sheego waxaad tiri xisaabkan oo ciid madan waa kii dowladdu hore ka tagtay ma dowladdu horaa ciidamada qoran uga raayin ma dowladdu horaa dagaal ku jirtay ma dowladdu horaa wax qabanaysa haddaa dowladdu hore faalis aanaga la tanaa faani oo runta sheega dadkuna ma sheegaan wixii la qabtay waa dad cuqdad ka buuxda waxay sheegaan wixii ligii tagxaliya dalkaanaha laga qabtay oo hadda laga qabtay dhowr kansaro heerki qabtaa la sheego ma jiro gobolka aad sheegayso cashuurta laga qaada sheeg kulgii gacantaaga maahayna madax
dadka gobolada ama jubbaland ka soo jeedo ama puntland ka soo jeedo ama gobolada soomaaliya oo ka soo jeedo galmudug ha noqoto kul ganacsigooda halkaan iyo halkaan uga soo dagaa cashuurta waa wada bixiyaan teeda kale adeer waxaan rabnaa role model inaad noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto kugu daba galno laakiin in la kala baxo dadka la kala saaro is not good recognize wax fiican maaha wax wanaagsan afkaaga ka yeerto hadda ka hor waxaa dhacday qiso ah shir weyn baa dhacay buuq baa ka dhacay saano kale mid baa soo booday oday oo wuxuu yiri maxay ahayd wax dadka markaas raali ay ka ahayn buu yiri ku kala soo booday oo iska asna reer guri iska ahaayo reemudugii reer gurin isma fahmaan markaas wuxuu ku yiri cabaar xoogaa waa comedy yar waay example ahaan baa soo qaadanaya wuxuu ku yiri hadalkiisu fahmi waay soo yarda adanay hadii la gaaro afkaaga daawaha ka yeerto yiri daadanay hadii la gaaro daawo afkaaga ka yeerto ma dhaweyn toban sano ka horbeed kii reemuduga waa garan waay wuxuu yiri maxay tahay wuxuu u maleeyasho beeshin baa timaan laga fadhiiso waxaad u baahan tahay dhakhtar iyo meelaha beeshin ka tag hor maanaha jira mana xanuunsan saas kama wadeeg wiil waa la kala saaray maaokay my let me finish yet marka adeerkii waan ka raalli garaynhayaa laakiin waxaan rabnaa inuu rood moodal noo noqdo canshuurta waa la wada bixiya goboladoo dhan baa bixisee gobolka laga hadlaayo soomaaliya ka mid tahay wax wanaagsan inuu noo sheego oo dadkii aan la kala saarsaarino curdo lagu kala qaadin laakiin dhallinyaro haddaata oblajaasta bixi baan ku dhihi laa laakiin adeerkii baan kuma dhahayo waxaan kaloon raacinhayaa kusoo horinhayaa buundada miisaaniyadda xildhibaanada way ogyihiin almost waa 300 iyo sanatarada waa in dalka soomaaliyeed loo wada naxaa waa isku mid dalka soomaaliyeed jubbaland gobolka gado waxay ka mid tahay soomaaliya ganacsiga soomaaliyeed canshuurteeda gobolada halkan waa laga qaadaa dad khaasa ma qaato sharciga qofka yaqaana caalamkana gobolada dhaqaalaha aan soo gelin waa in waa la kabaa washington dc canshuurta ugu badan gobolada aan canshuurta lahayn waa kabaan adduunka caalamka example ahaan ayada ahayd muqdisho in laga kabo canshuurta badana soo gasho soomaaliyeed halkaan isugu timid ganacsigooda canshuurtu soo degto qalabka dhismaha hadday noqoto haddaan garbaari ka dhisanhayo guri halkaani alaabteeda kasoo degtay canshuur badan baa laga qaataa haddii gaari soo degay canshuurteeda waa la qaataa ganacsi haddaan sameynay canshuurteeda waa la qaataa waxaan ka wada anoon xildhibaan ahayn dadka goboladoo dhan canshuurta soomaaliya halkan waa wadanka waa usoo degtaa soomaalidoo dhanna waa laga wada qaadaa dad khaas